waa cisbitaaladii dibibalaarhinta lagu sameeyey sanadkii oo bay dawladu gelisay gobolka oo dhanna waa gobolada caafimaadka runtii aa n degmule anta degmaba xarumo caafimaad bay len ilaa tuulooyinkiisa xarumo caafimaadleh marka qolada dacaayada iyo inay bilaha rabadaan beenta fidiyaan oy dadka munaafaqad

dadka deegaanka xaq bay uleeyihi <coughs> inay contributaahaday balaarhinayaan hadday qalab u soo iiminayaan ambala buu baahanya goobaha caafimaadoodbahanyibaligoboo latiisagusoo ordhiyabadadku waay aq uleyi iay contrbutgarayan caafimaadka deegaankooda laakiin xaalad laga werwaro oo dadka lagu qiraysiiyo oo dadka dareenkooda lagu kiciyo ma taalo bambaa loo sameeyey

arrinkaana waaan aan uga faaisanaa dadkai halkan jooga waa dad reer beligobolo inay fariinta qaadaan dhahaatiirta halkan takhasusaadka ah haddaan anigu been sheegayo iyagu ha tagaanoo isbitaalka beligool hasoo iimaasi madax banaan hautagaan iyagoo guruba annaga hana raacaan ha tagaan hasoom wa kadhimamiyagu ha sheegaanmacmil kushuba siro oo hela lmited internet muddo afara saacadood a adigoo isticmaalaya xidmada keynaan haddaba haddii aad haysato doolar garaac xidig fi5 afar gees haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 5 afar gees kadib dooro ziro oo ah xidhmada casriga a keenaan waxaa kaleoo biribirkaga u bedelan kartaa internet adigaoo isticmaalaya xidig saddex for afar gees kadibna dooranaya nombar keynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo afarlabaatan saacadood a